kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliya qodobada caawa aan idinku heenno waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo kulan la qaatay danjiraha dowladdiisu tagay imaaraadka carabta u fadhiya soomaaliya iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo ka warbixiyay heshiis dowladda hoose ee xamar ay la gashay dowladda hoose ee Konya ee waddanka Turkiga. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya ayaa mar kale fursad waxbarasho waxa ay siisay ardayda wax ka dhigata kulliyadda saxaafadda ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dowladda si uu u kurgalo habsami u socodka howlaha shaqo ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u kurgalay xaaladda dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka ayaa kulan tababar ah waxa ay u fureen oo ku aadan horumarinta maamulka saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah askari lagu dilay waddanka Maali oo ka tirsan qaramada midoobay iyo golaha ammaanka ee jamciyadda quruumaha ka dhexaysa oo cunaqabateyn horle ku soo ragay waddanka Liibiya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladdiisu tagay imaaraadka carabta u fadhiya Soomaaliya isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay danjiraha dowladdiisu tagay imaaraadka carabta u fadhiya Soomaaliya danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaani. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ee danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaan ayaa waxay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal iyo sidii ay dowladdiisu tagay imaaraadka carabta ay uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan ka socda dalka iyo weliba in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqeyneed oo dhex mara golayaasha sharci dejinta ee labada dowladood. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cade, xogayaha guud ee aqalka sare iyo senator Seynab Ismaaciil Maxamed. Guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay heshiis dowladda hoose ee xamar ay la gashay dowladda hoose ee Konya ee waddanka Turkiga kadib markii maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha gobolka Nuur Saciid Taaliil ayaa tafaasiil umurta ku saabsan inoo haya. Guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dib ugu soo noqday dalka kadib safar shaqo oo maalmihii la soo dhaafay uu ku joogay dalka Turkiga. Guddoomiye Cumar Filish waxaa garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey madax kala duwan oo isugu jirtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamul gobolka banaadir iyo maamulada degmooyinka. Duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay qaybta VIP-da isagoo ka warbixiyey heshiiskii ay wada gaareen dowladda hoose ee Konya ee dalka Turkiga iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaan ka imid safar shaqo oo aan 19 la soo dhaafay aan ku maqnaa. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay meyrka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa.
وحيابها أن ربني إن أنا أسكت كاشنو هو يفر بديهين بلسه وحنا جا مهمة جارة نوله ومتغنى أن سجارة ودنيني إني إني دعنا جسيا حقا مارينتا قشنكا سويجكا public transportation كا مجاليد كا دلويرها يو ديوان جلينتا برشدة أما civic registration أي كم ذا سكوا كله وحكم ذا أنت اللي رهدو أربع بلاني أي كم ذا مركا أدو قطب دورة ودمان تود مهم نوع أي نلاس عن مير كيسجع وحرجيني إن مركا هشيس كاس يصير أول عين وفول الدانه وقتي ذا صار صعود هذا الإدمو وزارة ورفا فينتا دقنكي دالحيسك حكومة الصومالية يا مركي لبعض فرصة قون كرسي وحبر شاسي زي أرديد كلية الصحافة دي جامعة دومة الصومالية محمد جوهر يا فافاهين ومرتن قصاب سنة نوهية إنك بدن لبعضن يلبا أردي وبرانيسة كلية الصحافة دا وأهدف عدي لبعض جامعة دومة الصومالية أيا مانتا الوسود وحرونتا وزارة ورفا فينتا سيهي هالكاسي وغسيان بقادان كبعينتا علمي صحافة دا. وزيرك وزارة ورفافنتا أجا اسمها جود أي وزارة دا يا أجا اسمها شقارها وزارة ورفافنتا أي جوبشوكا ها مناسبة للوصول دويني أرديد من كلية صحافة كبرتا جامعة أمد الصومالية بروفيسور عبد القادر محمد النعيسو مدح كلية صحافة جامعة أمد الصومالية أي أوجه الرئي مدح وزارة كعصري إن فرصة للسيو أرديد جامعة أمد الصومالية برتا كلية صحافة أنا جهدا نقيب صحافة دنا وزارة أونلاين هاي أونلاين مينستر نوع وزارة دان سادرادت وحن إذا كنت صدرني تيم كان لبي الله بتك أرضية أو مريض سيمستر كتدوبات وحودي ما سيمستر كسديدات إلا إيو وحن ربنا إن شاء الله إني أكتين إكو قاتن ليلز إنترنشيب إلا إيو دمات كسنة كان ديسمبر سنة كان دو إلهي را أو وحن نقدم من وحن جوجنا بشي لحدا جوجنا لحدا بلوت إن أكتين جوجان براتيكو قاتا اجا اسمها قود وزارة ورفافنتا داقن كياد الحيس كحكومة دا فضالك الصومالية مضانا عبد الله يحير الدعاني ايا سودوي ارديدا وحيونا الشيغي ان وزارة ورفافنتو مرو البديارو تهي كبعينتا ارديدا صحافة دا جامعة دومان الصومالية انا قو فلو لينا اسفهم كي نحمري وزارة دا جامعة دومان الصومالية اكو سابسنا ان هل كان لغو تهوبرو ارديدا صحافة دا ولاد که اینکه هر یکی نکته آبرتن وزارت دهان و حنوم عمل هان دیارون نهایی اینا نفرونه هشیز کی چه معدا یا وزارت ده وزیر که هجامی نیی و قدم بین وزیر که وزارت ده ورافن تا مدن عثمان ابو کردوبه آیا عرضه دانو شیعی این وزارت دو ای به حد و انتها اسلام رکاسینا لوقف ایلیسان کرو علم اوج سهری سقوط صد و کلنا اجاس میشه و حه وزارت ده کلا در دارمی این استود ویا نرده دا فرحت یه یه دیلو یه نات ina maanta nooti maadaan team baan la joogay teamkiin la joogay idinka horeeyay waxay ku joogaa sharaf iyo shaqo iyo wax qabad iyo midahoodii iyo samaradoodii la arkay ilaahayna waxa garajeenaya teamkan cusubna sida ay si ka sii badan inay noqdo deedinaya si gaar ah aan uga sii ballami doona in aad leedii soo dhaweeyo in la idin la shaqeeyo إن البابات أو دل يدين فرو، إن قلبي أنا اللي يدين فرو، سعد وقتكتان هلكن يدين كوت ببر في عنقاتي، وكلسوني في عنقاتي، وتجاب في عنقاتي، وحلي. دفعتنا يا أهم مدي اللي بعده، لو تعبر يا وزارة ورفافين تا، يضو تنتيكه الرئيسي، أي حد كه والقرن ورباهن تقرنك قيبه ذاك الدون، محمد شوهر ورباهن تقرنك، مغديشو. gudiga shaqaalaha rayidka ah ee dawladda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku kala bixiyay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dawladda Soomaaliya si ay ugu kurgalaan habsami u socodka howlaha shaqo ee ka socda hay'adaha dawladda maxamed saleeba nuur ayaa warbixintan ka diyaariyay
kormeerkan ayaa ku qotomay laba ujeedo oo kala ah dhayndhaynta shaqaalaha dawladda iyo hubinta habka suursaarka shaqaalaha dawladda oo lagula soconayo sida ay shaqooyinka u gutaan. Guddiga ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube, iyaga oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay tayeynta shaqaalaha rayidka ah iyo in lagula xisaabtamo shaqada ay qaranka u hayaan. Intaasi kadib, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, kalluumeysiga, tamarta iyo khayraadka biyaha iyo wasaaradda haweenka ayaa ku soo dhaweeyay guddiga wasaaradaha ay tageen iyaga oo kormeeray wacyaha ay ka kooban yihiin wasaaradahaasi. Aadan Macalin Maxamed Aadan Jeego, xogeyaha guddiga shaqaalaha rayidka ahna guddoomiyaha kormeerka guddiga shaqaalaha rayidka, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wixii maanta ka bilowday hay'adaha dowladda looga baahan yahay in ay dhaqan geliyaan barnaamijka suursaarka shaqaalaha. Maanta guddiga shaqaalaha rayidka dowladda ayagoo ka socda waxay si daahfurayaan finger printerkii suursaarkii oo dhowaan hay-adaha dhammaan loo xiray. Maadaama dhammaan hay-adaha loo xiray aaladda suursaarka, maadaama coronavirus uu dhammaaday, maadaama shaqaalaha dhammaan lagu tababaray suursaarka, maadaama shaqaalaha looga baahan yahay wax soo saar dhab ah, waxaan maanta daahfuraynaa suursaarkii shaqaalaha dhammaan. Waxaan ku wargelinaynaa shaqaalaha fasaxa ku maqan, shaqaalaha jooga, maadaama dhammaan shaqaalaha ay qaateen talaalka COVID-19 uu dhammaaday. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Xayir Ducaali ayaa soo dhaweeyey tallaabada guddiga isaga oo shaqaalaha hay-adaha dowladda ugu baaqay in ay u hoggaansamaan hannaanka suursaarka shaqaalaha, isagoo dhinaca kale sheegay in tani ay sare u qaadi doonto hubnaanta shaqada. Sida ay ku dhawaaqeen guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubnahooda maanta kormeerka ku yimi wasaaradda halkan degan, waxa ay ku dhawaaqeen in maanta laga bilaabo biometric suursaarka shaqaalaha ee xaadirkii manuwalka ah laga gudbay, oo suursaarku uu yahay elektronik, lagana arkaya hay-ado fara badan oo ku xidhan yahay. Maanta waxaa dhammaaday cudurdaarkii shaqaaluhu ay ku cudurdaaran jireen hebelba taarged igu ah iyo hebelba sidan igu ah. Suulkaaga ayaa ku xukumaya, waxaana ka dareemaya doojeebkaaga, lacageed iyo mushaharkaaga. Taasi waxay keenaysaa in shaqaaluhu ay kula baxaan laba qolo oo kala ah shaqaale shaqaysanaya iyo shaqaale aan shaqaysanayn. Aad baan ugu faraxsannahay suulsaarka in la furo maanta. Haddaan nahay wasaaradaha degan compoundkan, waxaanan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno guddiga shaqaalaha dadka dowladda iyo hay-adaha shaqada ku leh shaqaaluhu inay suulka saaraan oo aanu ku shaqeyno suulka. Guddiga ayaa maanta kormeerka ku bilaabay wasaaradaha warfaafinta, kalluumeysiga, tamarta iyo wasaaradda haweenka, waxaana ay mari doonaan dhammaan hay-adaha dowladda sida guddigu ay sheegeen. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Ergiga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u kuulgalay xaalada dadkii kusoo barakacay magaalada Muqdisho. Kaynaan Cabduqaadir Xuseen ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haya. Ergiga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha ayaa u kuulgalay xaalad dad kusoo barakacay magaalada Muqdisho, balse hadda wajahaya xaalad nafaqo darro ah. Nafaqo darradan oo ka dhalatay xaaladda abaaraha dalka ka jira ayaa loo keenay isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir, iyadoo badankooda laga keenay gobollada dalka kuwaasoo ay abaaro baahsan ka jiraan. Agaasimaha isbitaalka Doctor Yusuf Fartuun Shariif Maxamed ayaa ugu warbixisay ergeyga baahida xooggan ee ka jirta isbitaalka ee la xiriirta la tacaalidda caruurta ay saameysay nafaqo darrada ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Waxayna sidoo kale agaasimo Fartuun sheegtay in aada loogu baahan yahay in si degdeg ah arrintan wax looga qabto. Dadka abaarta kasoo barakacay ayaa ah kuwa nolol ahaan aad u hooseeya oo duruuf xooggani ay ka muuqato. Keliya ma aha nafaqo darro waxa haya ubadkaasi, balse waxaa weheliya xanuunada faafa sida jadeecada iyo wixii lamid ah. Sababaha ugu badan ee arrintan ay ku sheegeen dadkan ayaa ah in aysan helin cunto fiican, taasoo sababtay in dhaqaale ahaan noloshooda ay dabari kari waayaan oo ay yihiin dad danyar ah oo aan awood u lahayn maalinta noloshooda iyo tan ubadkooda. Barra u keen xanuun iga xanuunsantaa darteed, waa iga babararti ha nafaqa dara igahaas. Sab digir soo dhaafay.
shan kala ii joog anila iskaas inta hooyada ola jifto mid kalena hooyada ka yaroo naas dhuuqaya guriga ii joogo wax uu soo tagaana male agaasimi fartuun ayaa sheegtay in hadda isbitaalka ay ku sugan yihiin 220 caruur ah oo ay soo ridatay xaaladda nafaqdarada ah ee dalka ka jirta sidoo kalena ay buuxsameen sariirihii loogu talagalay in la jiifiyo bukaanada wajahaya xaaladda nafaqdarada ah ugu dambeyn ergeyga ayaa ugu baaqay hay-adaha qaramada midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka bini-aadanimo ka shaqeeya inay gurmad degdeg ah u fidiyaan caruurta nafaqdaradu ay hayso iyo waalidiintooda oo abaartu ay saameysay booqashada uu ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha uu ku yimid isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir ayuu kula kulmay caruur ay hayso nafaqo darro aad u baahsan kuwaasoo lagu dabiibayo isbitaalka caruurtan ayaa intooda badan laga kala keenay gobollada bay bakool iyo shabeellaha hoose kaynaan cabdulqaadir xuseen warbaahinta qaranka muqdisho taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda soomaaliya ayaa maanta si wada jir ah tababar ugu furay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska soomaaliya kaasi oo ku aadan horumarinta maamulka sayid cumar sheekh ismaaciil ayaa warbixintan ka diyaariyey saraakiishan oo gaaraysa 100 sargaal ayaa tababar ku saabsan hogaaminta iyo maamulka waxaa akademiyada ciidanka booliiska soomaaliyeed ee jeneraal kaahi uga furay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya yuusuf cali maxamed tababarka oo iska kaashadeen wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo hay-adda UNDP ayaa waxa uu socon doonaa muddo 13 cisho ah waxaana saraakiisha laga soo kala xulay qaybaha iyo hogaanada ciidanka booliiska soomaaliyeed si sare loogu qaado aqoontooda dhanka hogaaminta ah agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha yuusuf cali maxamed ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto tababarada noocan ah si loo dhiso awoodda saraakiisha ee dhanka hogaaminta tababarkan waxaa loogu talagalay wax la yidhahda leadership training oo ah inay saraakiisha soomaaliyeed u diyaar garoobaan si ay u hogaami lahaayeen ciidamada booliiska ay la shaqaynayaan ayaguna ay u qaataan tababar ku filan oo ah habka loo maamulo ama loo ilaaliyo waxbarashada iyo waxay barteen iyo dhaqanka booliiska iyo code of conduct-ga marka waxaan leeyahay tababarka boqolkii ugu horeeyay oo nasiib ku helay baad naqateen waxaa ku xigi doona boqol kale oo isbuucyada ka baxdin ayaguna ku soo biiri doono qaadan doono waxaan leeyahay 200 waa 200 ugu horeeyay saraakiishu way ka badan tahay intiina nasiib ku heshan waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin tababarkani tababarkan waa tababar muhiim u ah ciidamada booliiska soomaaliyeed mustaqbalkooda dambe waan ogahay in tababarkani uu yahay refresh una ahayn tababarkii ugu horeeya qaadateen dad saraakiila oo muddo ka soo shaqaynaya ciidanka booliiska soomaaliyeed baatiin kuwaasoo yaqaan aqoon u leh inay wax hogaamiyaan laakiin qof walba wax bartay maalinta ka dambeysa wuxuu u baahan yahay inuu helo korsiibo wixii uu bartay kor usii kacaan taas ayaan u qabanay tababarka tababaro badanna wasaaraddu way kala shaqayn doontaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa saraakiisha faray inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan casharada si ay bulshadooda ugu adeegaan isagoo wasaaradda amniga uga mahad celiyay tababarada ay siiso booliiska tababarkan waa tababar loogu talagalay in aqoonta booliiska kor loogu qaado waxaan umaleynayaa sanadkan qorshaha tababarka aanu soo dejinay waxa weeye in ciidanka kabaasatigiisa la dhiso in kor loo qaado markaa ciidanka la dhisaayo ciidanka waa la dhisayaa qalabkiisa waa la dhisayaa institutionkiisa ama hoygiisa ama infrastructurekiisa waa la dhisayaa ciidankiina waxaa laydinka rabaa waxaa halka laydin ku baraayo inay horta idinka aad maskaxdiina ay gashaad qaadataan si ay ugu hogaamisaan ciidanka ugu hogaamisaan dhammaan saraakiil la soo xulay waaye saraakiisha anaa gacantayda ku soo xulay inay aqoontooda iyagu ay marka hore haystaan marka dambena waa waxay ku hogaamin lahaayeen ciidanka booliiska soomaaliyeed ee soomaaliya oo dhan dowlad goboleedyada iyo halkaba waa ciidankii hogaamin lahaa hogaamin iyo managementiga maamulka iyo howlgelinta ciidanku waa muhim labiskaas mar hadduu qabo magaciisu waa boliis nin boliisaa saa sameeyey nin boliisaa saas yeelay cidina cid kale ma noqonayso marka saraakiishii gacanta ku haysay aad tihiin mas-uuliyad gaara idinka saaran waxaan rabaa inaad ciidanka bartaan nidaamka iyo dulqaadka iyo dadkaanay u shaqaynayaan shacabka ee tirada badan waa ogahay dhaxan baa idinku jirta waa ogtahay waa soo jeedaan waa ogahay duruufo gaara inay booliiska ay wada haystaan in general
لكن مرنا قانو جم مسامح يسوع سيدان ضد ولا دق ملاحين عيدا كسان ولا دق ملاحين ووحنا الروائن لبرت أو لبروا إذن كنا أتقو برتان عيدا كينتي سكالات برتان حفلة وان بالديك دانا مرك سوتي بعدام بقول كني بقول كي كله وحصل قبل قابي توبرك خوسارة أمني جودها صار قبل قابي سي أدب وهم هرعيننا وسيرك يا جاسمه جودي سركيش لم يدخل وسارة شوفتك خصو صار قبل قابي سي سيد عمر الشيخ إسماعيل وربهين تقرن خصو ماريات مقرنا مقدشو isbitaalka muqdisho fertility center ayaa ku guuleystay in daweyn uu sameeyo haweenin muddo ay ilmadu ka soo daahday sida warbixintan uu ku diyaariyay wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Axmed Shacab 12 bukaan oo dhalmada ay ka daahday muddo ku siman 1 sano iyo 15 sano ayaa isbitaalka muqdisho fertility center oo ka mid ah isbitaalada ku yaal magaalada muqdisho waxay maanta ku soo bandhigeen bukaanadan lagu guuleystay daweyntooda ay ku bixiyeen dadaal badan haweenkii maanta la soo bandhigay ayaa waxa ay sheegeen ku faraxsan yihiin inay helaan rajo wanaagsan ay sugeen muddo badan qaar ka mid ah haweenkii muddada ku xirnaa isbitaalka Muqdisho Facility Center ayaa sheegay farqi u dhaxeeya maalintii ugu horeysay oo yimaadeen xaruntan iyo maanta isbitaalka waxaan ku xiso xirmay 2021 alxamdulillaah qaar ilaahay waa ugu siyaadan waa soo laabteen alxamdulillaah hadana 2022 aan ku xiray ilaa 2022 waa ku xirnaa hadda alxamdulillaah bishii lixaad aan marayaa ilaahay mahadiis waay waxaan halkan kale ugu mahadcelinayaa oo nagu dadaalay titoorkeena titoor Cabdiweli waxaan ku xirnaa 5 bilood ilaahay wuxuu iga siiyay ubad ayuu ilaahay iga siiyay waxaan u mahadcelinayaa titoor Cabdiweli iyo tiimkiisa waxaan ku xirnaa 5 bilood waxaan la leeyahay tacaalay ilaa 5 bilood waxaan daaweyn qaatay 3 bilood 2 bilood nuxuugaan sashaa la qoray alxamdulillaah hadana waxaan helay waxaan ilaahay ka rajaynayaa waxaan u mahadcelinayaa Dr. Cabdiweli iyo tiimkiisa Muqdisho Fertility Center aad iyo aad ay u mahadsantaa 4 sano waxba ma dhalin hadda alxamdulillaah rajaan leeyahay Dr. Cabdiweli Jamaal oo ah maamulaha guud ee xarunta Muqdisho Fertility Center ayaa dhankiisa ka waramay dadaalka uu sameeyeen bukaanada haweenka ee soo booqday xaruntooda maanta Muqdisho Fertility Center waxa uu taa farxad weyn inaan bukaano gaaray 12 bukaan oo muddadu u dambeysay 3 bilood dambe waxaan oran karnaa ilaa 23 qof oo bukaana ayuu Ilaahay nagu guuleeyay taasina waa Ilaahay mahadi bukaamada soo dhaxay muddo qofka 17 sano ilaa iyo 1 sano iyo dheeraad isku jiraan waana muddo aad u dheer oo dareemi karto Muqdisho Fertility Center ay tahay xurunta ugu horeysa ka shaqeysa arrimaha dhasha taas oo ka shaqeeyaan dhakhtar Soomaaliyeed iyo bax caafimaad oo aqoonteeda leh isla markaana aan dareemi karno inay dhasho tahay arrin aad u muhiim ah qoys kasta oo la maana ah isguursan waxa uu muhiimsan ay ilaa ka rajeeyaan waa inuu maxay toolaysiyo Muqdisho markasta waxay diyaar u tahay inay xaaladaha kala duwan ay u qabato waxa laga yaabaa oo dhashayda Ilaahay baa bixiya qof Ilaahay baa bixin kara ma jiro dhaqtarkuna si soo ciladun buu wax ka qabtaa waxa laga yaabaa cilad yar oo fudud inay dadka la maana aysatay isla markaana cilada meesha taalo laga saaray qof bilaadana uu Ilaahay lama ugu tala galin adduunka cid siin kartaa ma jirto qof Ilaahay ugu tala gal cid ka qaadi kartaa ma jirto taa waan aaminsanahay qodos laamanahay laakiin muhiimadu waxa weeyaan kaliya taa fertility wuxuu ka shaqeeyaa kaliya taa qofka gudiisa maxaa ka socda xaalkiisu sidoo yahay muddada ay Muqdisho jirtay waxay ku soo kordhisay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan gudahooda maxaa ka socda oo xanta Saudiya garoobaysa mekaankeed gidaarkiisu waa sidee oo xanta goorma diyaar noqonaysa miyey soo baxday awl qofka dawal siin jiray gurigiisa ku qaan jiray waxa soo baraseysa ama arina mid wax lagu ogaamayn laakiin tii Muqdisho Fertility Center la furay waxay noqotay goob uu qofku kula socdo oo bukaamada laftooda ay bartaan xaaladooda ama horumarka uu jirkoodu sameynayo taasina maanta ay u saamaxday in bukaamo badan Ilaahay nagu guuleeyo muddadii 3 bilood u dambeysan oran kara 23 bukaan ayaa maxay tahay ku guuleysanay bukaanada soo meelo kala duwan ka yimid maanta waxa naga soo qayb galay 12 bukaan Ilaahayna waxa nagu rajaynaa bukaamada isaga Ilaahay awoodiisa ku siiyay iyaga iyo anaga midkana awood kumaanu keelin Ilaahay baa xilliga qadaray Ilaahay baa anagana sabab nooga dhigay Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho xaflad ugu taageeraya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Oreperu ee wadanka Sweden sida warbixintan wadankaasi uga soo diray wakiil wadaadka warbaahinta qaranka Maxamed Cabdiqaadir
waraysan waa telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wararka dibadda, mid ka mid ah saraakiisha nabad ilaalinta qaramada midoobay ayaa lagu dilay waddanka Mali. Mid ka mid ah askarta nabad ilaalinta qaramada midoobay ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waddanka Mali. Wararka ka imanaya dalka Mali ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa sheegaya in qarax la geliyay waddada dhinaceeda uu ku qarxay kolonyo ay la socdeen ciidamada nabad ilaalinta qaramada midoobay ee ku sugan waddanka Mali. Qaraxa ayaa ka dhacay bartamaha magaalada lagu magacaabo Dionza oo ku taala dhabo xiriiriya Timbuktu, sida uu sheegay wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay ahna madaxa MINUSMA ninka lagu magacaabo Algazim Wani. Askariga dhintay ayaa u dhashay dalka Masar, waxaana uu la socday 10 gaadiid qaramada midoobay ah, kuwaasi oo gelbinaya gaadiid ay leeyihiin rayidka oo shidaal siday. Sidaasi waxaa yidhi afayaanka howlgalka qaramada midoobay oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Oo weerarkii labaad ee toddobaad gudihiisa laga geysto waddanka Mali, kaasi oo lala bartilmaameysaday ciidamada nabad ilaalinta ee qaramada midoobay ee ku sugan waddanka Mali. Dambeyntiina, golaha ammaanka ee jamciyadda quruumaha ka dhacaysa ayaa cunaqabateyn horley ku soo rogay waddanka Liibiya. Golaha ammaanka ee jamciyadda quruumaha ka dhacaysa ayaa fadhi uu ku yeeshay magaalada New York ee waddanka Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka Liibiya oo tan iyo sanadkii 2011 dalkaasi ku yaala waqooyiga Afrika ay xaaladdiisu aad u xumayd. Golaha ayaa kulankaasi ku meelmariyay in cunaqabateynta hubka ee saaran dalkani lagu kordhiyo hal sano oo dheeraada. Qoraalka golaha ammaanka ee jamciyadda quruumaha ka dhacaysa ayaa intaasi ku daraya bayaankiisa in qaraarkan ay ansixiyeen 14 ka mid ah waddamada xubnaha joogtada ka ah halka uu ka aamusay waddanka Ruushka. Golaha ayaa waxa uu ku codsaday xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhacaysa Antonio Guterres in warbixin ku saabsan meelmarinta qaraarkan uu u gudbiyo muddo 6 bilood ah marka la gaaro 11 bilood. Howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee Irini ayaa laga bilaabay badda Mediterranean-ka ee dalka Liibiya bishii Maarso 2020, kadib shir ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, kaasi oo looga hadlay xaaladda Liibiya si loo kormeero cunaqabateynta hubka ee qaramada midoobay ee saartay waddankaasi Liibiya. War wixii dalkii daafaa caalamka naga soo gaaray waad ka daawanayseen telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya. Habeennimadan waa naga intaa.